Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada janaalkeena Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano juudaanka ama leprosy. Waa cudur ka mid ah cudurrada raaga ee maqaarka ku dhaca, waxaana keena bakteeriyada loo yaqaano Mycobacterium leprae, waxaana qaba 5.5 milyan oo qof guud ahaan dadka ku nool caalamka. Juudaanku waxa uu u badan yahay wadamada kulaylaha ah. Sidee lagu ogaadaa ama lagu garan karaa cudurka juudaanka? Cudurka juudaanka waxaa lagu kala qaadaa caaliyada iyo hindhisada. Xilliga huuriska cudurka juudaanku waa 5 sano ilaa 20 sannadood. Cudurkan waxa uu asiibaa maqaarka neef-mareenka sida sanka, indhaha, iyo neerfayaasha aadmiga sida gacmaha, lugaha, cagaha, iyo qaybaha kala duwan ee jirka. Juudaanku waxa uu ku bilowdaa bar cad, taas oo ka duwan midabka maqaarka isla markaana aan lahayn dareen, taasoo jirka sitimaano, bilo ama sannado haynaysa. Maxaa sababa in la faquuqo dadka qaba cudurka juudaanka? Sababta keenta in qofka cudurka juudaanka qaba bulshadu ay faquuqdo oo ay ka cabsadaan ayaa ah in bukaanka wejigiisu is beddelo oo ay nabro ka soo baxaan sanka iyo afka, ama ay go'go'aan. Cudurkan qofka marka uu asiibo ama uu ka asiibo neerfayaasha aadmiga, waxa uu u ekaanayaa kabaabyo ama waxa uu ku keenayaa tabar darri ku timaada murqaha, inuusan qofka dareemin xanuunka, qabowga iyo kulaylka toona. Qofka waxaa ku samaysma nabro kuwaas oo aan lahayn dareen, isla markaana adag tahay bogsashadooda. Cudurkan marka uu raago waxa uu ku keenaa qofka inuu lumiyo addimada sida faraha, gacmaha, iyo lugaha oo go'go'a. Cudurka juudaanku waa cudur ka mid ah cudurrada dunida ugu duqsan ee taariikhda laga diiwaangeliyay. Juudaanka dadka qaba inta badan waxaa lagu aaminsan yahay inay dadka cunaan oo dhiigga carruurta jiqaan, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in caro Alle ku dhacday iyo in uu abtigood habaaray. Arrintaasna waxba kama jiraan. Juudaanku daawo ma leeyahay? Cudurka juudaanku daawo waa uu leeyahay, waana laga bogsadaa, waxaana fiican in bukaanka lagu dhiirrigeliyo waqti hore in uu tago xarumaha caafimaad si looga hortago dhibaatooyinka juudaanku u keeni karo. Haddii aad ku cusubtay janaalka, subscribe saar walaal si aad ula socoto wax waliba aynu soo gudbino. Maanta waxaan rajeynayaa inaad wax wanaagsan ka fahantay cudurka Soomaalida ee u taqaano juudaanka.